madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee wafdiga ballaadhna uu hogaaminayay oo maalintii shalay safar shaqo waddanka Uganda baxay ayaa maanta gaaray caasimadda dalka jamhuuriyadda Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika oo ay martiqaad rasmi ah ka heleen. Madaxweynaha Soomaaliland ee wafdiga uu hogaaminayo ayaa si meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhaweeyey digada caalamiga ee Conakry International Airport ee caasimadda jamhuuriyadda Guinea, waxaana halkaas ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Guinea Mudane Mamadi Tore. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qadarnasasho ku qaateen qolka VIP-da ee gudaha madaarka. Intaa kadib, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdigu hogaminayo waxaa madaarka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaaradda khaaska ee nooca qumaantiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano, taasi oo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee hogaaminayay geesi qasriga madaxtooyada ee waddanka jamhuuriyadda Guinea. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnaha wafdigiisa ee safarka ku helinaya ayaa xarunta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Guinea lagaga qaaday baabuurta loogu talagalay madaxda xamaamuskeedu sarreeyo, waxaana la geeyey hotel Colom ee bartamaha caasimadda dalka jamhuuriyadda Guinea ee Conakry, iyadoo Britolona si toosa loo gudageli doono ujeedka safarka iyo kulamadii muhiimka ahaa ee labada madaxweyne. Calanqa Macaar, Telefishanka Star, Hargeysa.